وحكم إذا إن له العدل وحكسه رجده جور الظلم عدالة دريها ضي الدعاء ودباته ولوك التقيا الأمانة يا كم إذا هدي أمانة لوايو ودبات وحكسه رجده أمانة الآن خيانة كسه رجده مدوا البقاء بسيط بلا ذا مدة سدحان وحويه الوفاء بالعهود بلن إلا أوفيو حدي لوايو و لا لأسكو أوفيو وايو و أيضونا دي و لس نعيها تأفراد الصدق في اللحجة إني رون لاشيابو حدي بين لأسكو الشيقان و أحوذ أسعون كرم باتشيرو أمور تأس أو كمي قيب أخلاقيا ذا أو قرآن كو أوود ساري دين كن حنيفة أنا وأود ساري si ay bulshadu macaamilkeeda u hagaago haddii marka ay intaaba la waayo waa dhibaato waxaan ku dardaarmayaa dowladda cadaalad darida mida dadka shabaab ka dhigaysay kow ka tahay gaar ahaan garsoorka wixii lasii xidhiido iyo axmaxkamadaha haddii xukuumaddu shacabkeeda dulmiso ay jawr ku samayso oo cadaala dari ku samayso nin kalena uu cadaalad u fidiyo xumaanta kale uu wada eegi mahayaan dadka raciyada ahee calaamadax baa laysugu tuurayaa marka ha ugu sabab noqonina dadku in ay kooxdani xoojiyaan xafiisyada kala beddelan noocuu dooniba ha noqdee cadli baa looga baahan yahay laga bilaaba xafiiska madaxweynaha iyo ka ugu hooseeya talaalika la yidhaahdo talaalika waa xamalin waa xmaari waa

qur-aanku ihtimaam buu siiyey jaanis oomahayo lagu tiriyo qur-aanka ku soo arooray balse waxaad og tihiin hadday intaaba suuroobi weydo bani aadamka ma wada macaamili karo xataa gaal iyo muslim ma wada macaamili karaan cahdigii jaahiliyadda ay carabtu lahaayeen waxay ka yaqyaqsan jireen bay muslimiintu maanta ku dhaqmaan waxaa aada u jiro akhlaaqiyaad baa la isku dhahaa waxaasoo idil iyo koox kalaba marka ballanta in la oofiyo waa muhim beenta in la yska daayo waa muhim cadliga in la hagaajiyo waa muhim umuurta noocaas oo kaleeta waa aad bay u fiican tahay dabadeedna waxaan hadda soo qaadanayaa hal tusaale ah al cadlu ku tacalluqo iyo ballan la oofiyo ballan sayidina cumarbaa waxaa loo keenay dowladda farisi markii lala diriirahayay xisniga la yidhaahdo tustur

markaasuu yidhi ha la dilo ha la toogto kolkaabaa wuxuu yidhi aminii yaa cumar xataa ashrab almah intaan biyaha ka cabi eo ammaan geli laka al amn bnu ishrab biyihii muuna cabin waa loo keena wuu is agdhigay muddo ka bacdi markuu cabbi waayey kolkaasuu yidhi ku fuliyaa markaasaa wuxuu yidhi wadamnywaad i ammaan gelisay buu yidhi kumaana ammaan gelin buu yidi markaasaa wuxuu yidhi ana soo gara fadhiyey waa runtii waad ammaan gelisay

ariehelkaagaaaabiarabaalasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicetnka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal korka khadmad la'aanta ee tr fr oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadinwua